magalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa soo gaaray wafdi oo hoggaaminaya safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Ben Fender. Wafdigan oo sida lagu sheegay qoraal kooban iyo muuqaal wadasada oo laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliland kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa intii uu kulankaasi socday La Xuseen lagaga wada hadlay sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo Ingiriiska. Waxaa isla qoraalkaasi lagu xusay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kulankaasi ku wehelinayeen xubno ka tirsan xukuumadiisa uu dowladda Ingiriiska uga mahadceliyay xiriirka wada shaqeynaad ee labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Dhinaciisa safiirka dowladda Ingiriiska ayaa isla war saxaafadeed oo ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliland waxaa lagu sheegay in uu xusay in dowlad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin wada shaqeynta labada dal in la xoojiyo lagana wada socdo wixii hadba ku soo kordha mantaqada Geeska Afrika. Safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho oo uu safarkiisana kusoo beegmayo xilli uu mar kale soo laba kacleeyay khilaafka salka ku haya dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka Soomaaliland oo ay xukuumadda iyo mucaaradku ku kala kaceen ayaa waxa uu galankii dambe ee maanta kulan la qaatay guddoomiyaasha labada xisbi ee Wuxuud iyo Wadani, Injineer Faisal Cali Waraabe iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro. Inkasta oo kulankani uu ahaa mid albaabada u xiran yihiin, haddana waxa ay warar ku sheegayaan in si weyn loogu faaqiday sida ugu wanaagsan ee lagaga gudbi karo caqabadaha hortaagan doorashooyinka soo socda ee ku soo foolay Soomaaliland. Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland waxa ay wafdiga safiirka dalka Ingiriiska u jooga Muqdisho Master Ben Fender u sheegeen baa la yidhi in ay xisbiyada mucaaradka ah iyo bulshaduba diyaar u tahay in ay dalka Soomaaliland ka qabsoomaan sanadkanina ku guda jirno ee 2020 doorashooyin hase yeeshee xisbiga la ologa ah talada waddankan haya ee kulbiya aanu marnaba diyaar u ahayn doorashooyinkaasi in ay ka qabsoomaan Soomaaliland. Kulanka xisbiyada mucaaradka iyo safiir Ben Fender ayaa wararku waxay sheegayaan inuu kusoo dhammaaday jawi degan. Ee dhinaca kale, sida uu baahiyo wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, safiirka dowladda Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho Denjire Donald Yamamoto iyo wafdi uu hogaminayo ayaa shalay soo gaaray magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Donald Yamamoto, inkasta oo socdaalkiisa aan warar rasmi ah laga soo saarin, haddana waxaa la sheegay in socdaalkiisa uu la xidhiidho arrimaha doorashooyinka Soomaaliland oo ay caqabado soo wajahayaan iyo dib u bilaabista wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland oo inta weed ka raysatay khilaafka xisbiyada, rajo weyna ka qabtay in la soo afjaro khilaafkaasi, ayaa mar kale xiisadeeda siyaasadeed ay cirka isku shareertay, lamana garan karo halka ay sal dhigan doonto. La jeclaanaye Saab TV Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Wulada dahabshe, hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.